Salaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh idilahantiin baa daawadayaal meel walba iyo si walba oo nolosha qaadaysan ku soo dhawaada barnaamijkan oo ah wareysi aanu kula yeelanayno madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka soo qayb galay kulan weynaha madaxda Afrika ee ka qabsomay maalmahan la soo dhaafay magaalada Addis Ababa mudana madaxweyne ee ku soo dhawow anagoo aad kaaga mahadnaqayno fursada qaaliga ahna siisay inaannu wareysigan kaaga qaadno magaalada Addis Ababa shirkan shir madaxeedkan midowga Afrika ee laga soo ka soo qayb gashay 33aad waxa halku dhagu ahaa aamusinta qoriga ajendahaas marka la eegana Soomaaliya oo kale meelaha culadaha ay ka jiraan ayay ka mid tahay maxaad kala kulantay madaxdii Afrikaankeed iyo kuwii kale ee caalamka ka socday marka ku aadana ballanqaad daba oo ku aadan in wax la idan kala qabto culadda Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka taagan bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo TV-ga Universal TV runtii shaqada wanaagsan ay hayaan macluumaadka ay dadku gudbiyaan iyo wacyigelinta aad iyo aad ayaan runtii uga mahadcelinayaa su'aashaada markaan ka jawaabo kulankan waa kulan sanadeed ay isugu yimaadaan madaxda Afrika saa sheegtay sanadkan theme-ka wuxuu ahaa ama waxa laga hadlayay waxay ahayd sidii loo joojin lahaa wax alla wixii dagaal colaada ah ama xabad joojin ama in la aamusiyo wax alla wixii shanqar ah oo keeni karto xabadaha iyo wax lamid ah runtii wuxuu ahaa shir dhaxalgal ah oo wanaagsan oo very productive ah anaguna runtii waxaan ka qaadanay oo aan uga faa'iideysanay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynka bacdama anagu aan la dagaalayno ama aan dagaal kula jirno argagixiso caalami ah oo international ah runtiina ay tahay hadda markii ugu dambeysay oo si toos ah oo xoog badan loo wajaho argagixisada Soomaaliya joogta maxaa yeelay waxaa xaqiiqaa haddii aanan la soo afjarin inay dhici karto inay dowladaha dariska ah Soomaaliya ah ay runtii ay yimaadaan oo dhibaatooyinka abuuraan marka in nalaga qaado cunaqabateynka in haysta oo muddo dheerna haystay oo dal Afrika qaarkood naftigoodana u saaran yahay si aan ula dagaalano oo aan u helno qalabkan u baahanahay argagixisadaan Soomaaliya muddo dheer dhibka ku haysay oo burburka iyo dhimashada abuurtay ama keentay wayahay aan u soo laabano isla inta aad joogtay magaalada Addis Ababa waxay soo gaaray sanad guuradii 3aad tan iyo intaad xilkan qabatay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya 3 sano ma is leedahay waxyaabo badan ayaa ku qabsomay oo ma ku qanacsan tahay waxqabadkaaga 3 sano ee la soo dhaafay runtii isbeddelkan wuxuu ahaa saa sheegtay 3 sano hadda laga joogo isbeddel runtii cusub oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay soo dhaweeyeen iyo weliba qaabkii election-ka u dhacay oo la kala dooranayay dad khibrad leh oo dhanka dowladda khibrada ku leh lana soo tijaabiyey anigana aan noqday ninkii lagu aaminay runtii hoggaanka dalka dadkuna waxay qabeen expectation aad u sarreeya oo runtii anaga naftigeena culays badan u keenay sidaan u manage gareen lahayn ama aan u xakamayn lahayn maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku jirtay muddo dheer dagaal sokeeye mar dee dowlad la'aan lahaa 10 sano ugu horreeyay 20-kii ku xigeen ee dowladdii xar qaadi weyday bacdama khilaafaad badan uu hareeyay dadku waxay filayeen marka haddii dowlad cusub ay timid oo anigana lagu doortay khibrad lagu doortay iyo 8 bilood aan joogay prime minister-kaan ahaan joogay dalka waxaan soo qabtay inay dadku filayeen in aan wax ka bedeli karo wax badan ka bedeli karo xaalada dalka jirta kaliya bedeli kara maaha in dibkii dhacay 30 sano dowladdayda ay markiiba ay runtii gaarsiin karto dalka barwaaqo iyo horumar la taaban karo waana dhib badan tahay maxaa yeelay burburka Soomaaliya soo gaaray burbur sahlan maaha oo dib u dhac weyn ya dalka ku yimid waxay u baahan tahay sanado badan iyo dulqaad iyo u baahan tahay marka doorashadaas waxay doorasho khibrad iyo dad la soo tijaabiyey doorasho local doornay ahayd sababta khibradda keentay dadku inay u arkaan muhiimna waxay tahay haddii qofku markuu khibrad u leeyahay shaqada si adduunka oo dhanba wuxuu leeyahay qorshe uu leeyahay iyo siduu qorshahaas ku fulin lahaa annagu marka waxaan u fahamnay
runtii oo aan aaminsanayn waxa Soomaali ka hadlaysan inay ahayd deganaansho la'aan siyaasadeed, xasilooni siyaasadeed la'aanteed ama stability inuusan jirin. Marka labaadna loo baahnaa dowlad wanaag oo runtii daacad laga yahay, maaha dowlad qofku uu rabaa in dowlad wanaagsan tahay, laakiin madaxdu inay daacad ka tahay oo iyagu ay noqdaan example, inay iyagu noqdaan dadkii runtii ka shaqeynayay isbeddelkaasi dowlad wanaaga ah. Runtii waana ka dhabeynay waxyaabaha noo hagaaga waxa weeye in dowladdan ay keentay xasilooni siyaasadeed, dowlad wanaagna aan keenay, laakiin weli dib u naga haysto inaan maintain gar inaan manage garayno expectation-kii dadku ay qabeen oo ahaa dowladdan barwaaqi keenaysaayo wax alla wixii burburkiiyo dhibkii dhacay waxaa looga baxayaa muddo yaroo kooban. Taasna dee waxa weeye waa awood Ilaahay weeye, maxaa yeelay waa ka harnay wadamada dariska ah, caalamkana waa ka harnay, burbur badan baa dalka ku dhacay, hadday noqoto mid dad iyo hadday noqoto mid hanti labadaba. Marka in laga soo kabto waxay u baahan tahay muddo dheer. Wayahay, marka laga tago filashada dadweynuhu aad u sarreysay iyo wacdigii meesha yaallay, marka aad doorashada ku jirtay ololaha, hadalladii ugu badnaa markaasi dadka maankooda gala waxaa ka mid ahaa inaad wax badan ka qabanaysay amniga, dowlad wanaagga, helidda waxa weeye xasilooni siyaasadeed iyo weliba musuqa. Aan ku horeyna amniga, saddexda sanaed madaxweynaha ka tahay dalka Soomaaliya caasimadda magaalada Muqdisho, xamar waxaa ka dhacay qaraxyo naf badan galaaftay oo kii ugu dambeeyay X control, Sobe, SYL iyo kuwo kaleba. Waxaa kaloo ollahaagii hadalladii ollahaaga ku jirtay in aad caasimadda ka dhigi doontid mid amni ah, dadka wadooyinka aysan shacabka loo furi doono, isla markaana aad si weyn markaasi tallaabo uga qaadi doontid Al-Shabaab. Filashada ka sokow, dhinaca amniga ma isleedahay inta in ka badan baad qaban kari lahayd oo aad ka gaabisay? Xaqiiqatan cadowga aan la dagaalayno horta waa cadow argagixis ama terrorist ah. Maaha cadow aad arkayso meesha uu fadhiyo ama aad wajahayso ama kusoo weeraray, toos kuusoo weeraray ama aad weerarayso oo meel ku ogtahay, maaha. Waa cadow dhuumaalaysanaya oo dadka ku dhex jira. Xaqiiqatan waxaan ku guuleysanay in iska horimaad aysan dhicin, ay uga hor yimaadaan ciidankeenna geesiyaasha ah, laakiin dhuumaalaysigoodu inuu keenay inay soo qariyaan qaraxyo oo ay ku qarxiyaan meelaha bulshada ay joogaan ama dadku u badan yahay, halkaasoo ay ku waxyeelayaan dad runtii aan waxba galabsan, caruur, dhalinyaro, duqey, dumar, cid walba leh. Taasna runtii meel walbay ka dhacdaa. Anaguna waxaan isleeyahay cadowgaanaan la dagaalamayno wuxuu soo jiray muddo 10 sano iyo ka badan, uu soo dhismahay. Meesha aan ku leeyahay dalku wuxuu u baahnaa xasilooni siyaasadeed waxay ahayd in dowladda markaas qabata qorsheheeda dhigata, kadibna qorsheheeda fulisa. Waxay u baahan tahay waqti, laakiin waxay ka faa'iidaysteen iyagu dowladihii aniga iga horreeyey oo runtii soo bedbedelayay oo runtii khilaafaadka u hareeyey oo sanad walbaba la keenayay barnaamij cusub iyo dowlad cusub. Intaasii dib u dhaca dowladda ku dhaceysa, iyagu waxay ka shaqeynayeen sidii ay u horumarin lahaayeen aqoonta qaraxyada, dhuumaalaysiga, inay dadka kusoo dhex dhuuntaan, intelligence-ga iyo waxyaabo la mid ah. Marka waxyaabaha aan runtii aan aaminsanahay aan ku guulsanay waxay tahay inaan yareynay qaraxyadii, aan aad u yareynay. Marka loo fiiriyo dowladdii aniga naga horreysay oo qaraxyadu ay ahaan jireen usbuucle u ahaan jireen, haddana marmar waxaa laga yaabaa inay dheeraato oo aan la arag qarax. Waxaa keenayna ay tahay in aan tababar wanaagsan siinay ciidamadeenna, in moralkooda kor aan u qaadnay oo aan xuquuqdooda siinay, ay feejigan yihiin inay difaacdaan shacabkooda, ay difaacdaan. La dagaalanka argagixisadu waxay qaadataa muddo aad u dheer iyo qaadataa. Anagana runtii waa bilownay, maxaa yeelay kasokow xasiloonida inaan helno waqti aan ku fakarno, aan qorsheyno oo la wada shaqeeyo. Waxaa ku xigta dowlad wanaag oo naftigeeda ah in aan dakhligii kor u qaadno oo mushaaraadkii kulli aan bixino. Marka intaas marka la isku daro, waxaan isleeyahay muddo yar gudaheeda insha Allah kusoo afjari doonaa cadowgaan dadka dhibay. Hadalkaaga, qaabdhismeedka dowliga uu sii jiray, madaxdii iyo xukuumadaha unbaa isbedbedelayay. Haddii ay dhammaato inaad waqtigaaga uu dhammaado ood ka tegtid oo kale, ama mar walba ma waxaad isleedahay
ninkii yimaadaba eber buu kasoo bilaabayaa sida dhinaca amniga oo kale la dagaalanka ma waysan jirin qaab dhismeed jira oo kolba waxa weeye isbeddelka yimaada uusan saameynin? Waa su'aal wanaagsan. Waddanba waddanka uu ka leeyahay continuity uu dowladdiisu ay isdaba joog tahay waa ka hormar badan tahay dowladaha isbedbedela. Maxaa yeelay marka aan dhanka dhaqaalahan ka fiiriyo, haddii la rabo in lagu maalgashado waxaa la fiirinayaa deganaanshaha dowladdaas inay tahay dowlad kula dhammaystiri karta mashaariicdii la bilaabay iyo shaqadii la bilaabay, iyo dowlad heshiiskii la galay fulin karta. Laakiin haddii uu jiro isbeddel joogto ah, cid ku maalgashanaysa ma laha. Waxqabadku naftigiisa waa saa sheegtay. Waxaa laga yaabaa dadkii yimaada inay kow ka bilaabaan, maxaa yeelay wixii ma fahamsana. Markaan dib ugu noqdo, dadku waxay dooranayaan khibrad. Sax bay ahayd, awal waxaa la doorin jiray dad cusub oo lalahaa lagu tijaabiyo. Laakiin February 8th waxay keentay dadku inay runtii bislaadaan, xildhibaanadu bislaadaan oo ay doortaan khibrad, ayna kala doortaan dad la soo tijaabiyey. Marka iyada naftigeeda doorashooyinka afar sano dhacaya waxay tahay dowladdu haddii prediction laga samayn karo, la saadaalin karo waxa imaanaya, waxa weeye aaminkaagana waa fiicnaanayaa. Oo cidda rabta in wax kula qabsato waxay aaminsan tahay inaad joogeyso ay kula shaqaysan karto. Marka isbedbedelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dibudhaca dalka, waxaana loo daneeyaa marka isbedel dhacayo shaqsaa loo daneeyaa, dalka looma daneeyo. Laakiin marka ay dowladdu isdaba joog tahay waxaa loo daneeyaa institutionska dowladda, waxaa loo daneeyaa dalka loo daneeyaa. Maxaa yeelay waxaad haysataa, haddii dowladdu fiican tahay ka hadlaya, haddii dowladdu qariban tahay oo lagu asteeyey ama lagu magacaabay inay tahay dowlad musuqmaasuqa ama dowlad aan waxba qabanaynin oo aan horumar keenaynin, waa meesheeda. Laakiin haddii dowladdu shaqaynayso, kalsoonida shacabka haysato, musuqmaasuq la dagaalayso, maalin walba horumar la taaban kara ay samaynayso, khasbiyan waxaa habboon in dowladdaas ay sii shaqayso. Wayahay, isla amniga markaan ka hadlayno, masiibooyinka waaweyn ee qaraxyada markay dhacaan ee nafo badan ay lagu waayo oo shacabka Soomaaliyeed ay soo gaadheen, inta badan ma muuqatid, ma la arko adigoo shucuurtaada cabirayo, dadka la wadaagayo maalmaha adag oo la hadlaya, maxay ku dhacda inta badan ood u gaabsataa? Xaqiiq maaha, markii musiibo dhacdo waa hadalnaa, waa ka tiraanyoonaa, waa ka tacsiyeynaa, waa xaqiiqa. Laakiin shaqadii waa la kala leeyahay. Waxyaabahaan ka bedelnay dhaqanka siyaasadeedka hadda jira ama hore u jiraan ka bedelnay waxay tahay, shaqooyinka waa la kala leeyahay. Waa in aad ku kalsoonaato dadkaas shaqada u dhiibatay. Waa in prime ministerku uu shaqadiisa qabsado aad ku kalsoon tahay. Waa in prime ministerku wasiirkiisa amniga uu shaqada qabsado uu ku kalsoon yahay. Waa in hay-adaha kale oo amniga ay shaqooda qabsadaan. Laakiin haddii madaxweynuhu dee meeluba taagan yahay oo runtii prime ministerka naftigiisu uu meeluba taagan yahay oo uusan shaqada u ogolaanaynin dadka ka hooseeya, institution kuma dhismo, waxaan abuur maaya runtii iska horimaad iyada naftigeeda. Maxaa yeelay haddii kalsooni aysan jirin, wada shaqeyn ma jirto. Marka anigu waa ku kalsoonahay xukuumaddayda, prime ministerka waa ku kalsoonahay, wasiiradiisana waa ku kalsoonahay. Wixii tabar ah waa meesheeda, haddii tahay dhaqaale iyo haddii tahay capacity waa meesheeda. Laakiin waxaan aaminsanahay shaqadii loo idmaday inay sidii loogu talagalay u hayaan. Maamul wanaagga waxaa sal u ah sida xukuumadda ama dowladdaas ay uga madax bannaan tahay musuqa. Saddexda sanaba waxaad soo bixiseen kusoo bixiseen listiga koowaad dhinaca musuqa ay hay-adda Transparent International ay soo saarto. Musuqana waxay ahayd ololahaagii waxyaabahaad wax badan ka qaban doontid. Maxay ku dhacday ilaa hadda inaad liiska kow kaga jirtaan? Sideed sa dareentaa madaxda Afrikaanka oo kale, madaxda caalamka oo kale markaad dhex socotid adigoo waddankaaga number one uu ka yahay dhinaca musuqa oo kale? Runtii waa arrin aad u foolxun, arrin aad u foolxun oo aad u xun weeye. Haddii mar walba laguu sheegayo inaadan aamin ahayn oo laguu sheegayo in dowladdaada iyo dadkaagu ay yihiin dad tuuga ah, wax aad u xun weeye. Waana perception dhismay oo jira, keligeedna ma aha. Waxaa qayb ka ah oo nala mid ah dowladaha runtii burburka iyo colaadaha iyo dagaalada sokeeye soo maray ama ku dhex jira ayaa nala mid ah. Maxaa yeelay systemkii yaa burburay oo wax lagu ilaalinayo, lagu korjoogteynayo yaa lumay. Markuu systemka lumana waxaa soo haraya qofka dabeecadiisa iyo shaqsiyadiisa soo haraysa. Haduu yahay qofku qof wanaagsan oo ama Ilaahay ka baqaaya
أما رنتي عبسنا يوحان واسك إلى لكن سيستم علينا يمجرم حيال سيستم كيبا ويك أما أدو جلعسن مركا أنا ونا رنتي وسيدا شكتي وحب عن تاي وقت دير ساكو شيء واحد سلوني إن الله له اللجوء جادو قفك حني قفك في عن ما هو جان كرت هدي مرو بس بدل ويمانا يحيل مرو بقف عصب على تجابينا يا هذا السلو حسلوني سن دولد وناك كم شقين كرت مركا رنتي وارين أد فولحن ومجا عنا رنتي وحبطن قدمي إن اللجوء شيء جاي نجو إسلانا النجو رقم في عن الصومالية له إن اللجوء شيء ضد أد حن إن النهاي أد أيه حن تاي لكن رنتي وحبطن ينكبدلني مدة قاعدة نساء القادم ولو بحنيه إن كبدل إنه بريسبشن كاز جرينا وحبا كبدل له وحنا سمعناي حدا إن أنا دخل جيبد عن كورديني ميزانية ديني هذا السنة مركان نمد أنا لبج بارني وحياه الله بقوله مليون وحكير يا هيد هذا أنا أفر بقول إياه وح دير هذا يعني هذا جرسيني لا وحنا حكمناي خرشات كسيرة بحن لها يقابك لو بحن لها إن تايقاب بجت كأما ميزانية دي كوجرته أي سنة هين قفكو وحو كور يوانا ايو وكسوكو عوه صباح دي وحو ربو كاسمين ايو تاسنا رونتي وحا اي نوس خطق الشي إن آن حي أداها دولادة آن ريفوم كوسمينو مركا لافيريو دانك أمنيك كو مركا لافيريو و آن حقيجيني اسكريا أما سركالكا إنو يهي سركال دباها ما اسكري دباها و هولغالادة دياروها إنو غالو و سنة هين غوست سولجر أما وحان جرين oo number leh oo dad ay been ku qaataan waxaan keenay biometric oo la sameen waayay 10 sano iyo wax ka badan yaan dhaqan galinay warunta waa arun oo culays badan baan noo yimid laakiin waa ku adkeenay in askari walba si uu xuquuqdiisa u helo inuu maro biometric oo la registerayo oo loo sameeyo record ama file loo sameeyo anagu intaan iman koor hal askari oo file leh ma jirin oo meel loo raacay ma jirin إلا فعلك وح كجرا قفك إنفورميشن كذا كجرا مسؤول كذا كجرا ماش أقيم بع كجرا وح كجرا شهادوين كذا كجرا طلع سنت كذا كجرا بسبلين كذا كجرا حد دولدا أو أسكرت هذا جن لقب لعب إلا أسكر واس هي أنا لحين جل فايل يعني أقول نبيت أنا حدنا كنتي وقت ما استرني إن أنا جل فايل أسمينه أو أسكرت أسكر والبقو حقوق دي سهله وحكي كانت مارك تاسي in askartii iyo ciidamadii guud ahaan moralkoodu kor u qaadno ay awood u yeeshaan inay wajahaan ama la dagaalamaan cadawga Soomaaliya muddo dheer soo dhibaayay ama dhibaatooyin ku hayay haddana waxa muuqata runtii guulo iyo saarsan fiican oo aan rajaynayno in dalka uga sifeyno shabaab insha Allah intaas waxa dheer mushaaradka aan bixinay oo ku guuleysan 3 sano soo dhaafay iyada naftigeeda waa qayb kamid ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dawladda wanaag waa hor u dhicin saddex sano oo consecutive ah oo joogta hore uma dhicin oo la siiyo mushaaradkooda ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah taasna waxa noo qiray naftigeeda waxa noo qiray hay'adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha ayaa noo qiray in dawladdan ay tahay dawlad hufan oo la aamini karo taasa waxay keentay marka in deen cafis u yimaado in aan rajo u yeelano in lacag badan lacagna la amaahin karo amma deeqa aan heli karno aan dalkeenu ku hormarino runtii dalku meel fiican buu ku socdaa rajadan waa fiicanta musuqa oo ah in si khaldan u isticmaalka hantida dadweynaha marka laga tago in reformyada aad sameysteen waxa ugu badan lagu la dagaalamo de waa masuuliyiinta oo kale in laga talaabo qaado ilaa hadda ma jiraan wax masuul ah oo dawladada ka tirsan oo musuq lagu helay lagu xiray oo markaas lagu sharciga lagu mariyay su'aal wanaagsan weeye dowladdan anigu aan madaxweynaha ka ahay waa dowlad ugu horeysay oo horta qof musuqmaasuq loo xiro oo maxkamad loo geeyo oo lagu xukumo markii ugu horeysay fariin kama qodna runtii waxay u baahan tahay waqti dheer iyo u baahan tahay maxay yeleey waxaad u baahan tahay inaad system sad garayso systemka aad diyaarinaysina kaliya ma aha system dhaqaalaha lagu xakameeyo ku takrifalkiisa waxa weeye xeer ilaaliyasha CID-da maxkamadaha waxa soo idil waxana waxaan u baahan tahay waqti lagu dhiso institutionska anagu runtii daacad waa naga tahay in dalka musuqmaasuq aan ka tirtirno oo aan la dagaalano daacad waa naga tahay laakiin meesha waxa taala tabar yaa jirta dadkii waxa la rabaa in capacity goodi iyo aqoontoodi la kobciyo waxa loo baahan yahay wacyigoodi kor in loo qaado oo la tuso
هذا إلهي كبقين وحد أدي سا حبس مسماس ووحن قدتك وعي جودي أن كرو قادنا علماء يجون في طريق كقاتان إن حنتي ذا قدك كده حيس استعمالك شخص واستعمال يسي سي أن ونك سنين أو كتكرف له إيه تهيد دم بيد إلهي أسر عفن أو قفك وعذابك قاله محايا لقف بركي آت شخصي أو حققات وأرنكر تهي عفي لكن أمد أندلن أمد أندلع أمد أقلع أمد عريامينة نوع البله آت أتققاتي أو مليون نسأة يا ويد استعافيس مركا رنتي وحاس ودن وحبا أنت هاي وعيقلين دن والبابا دن كينا دن كعلومة إيه بلشيدة نفتي قوض إني فهمان سي دولد واناكسن او هرمرسن لوهلو ان هانتيدا اومادا ka dhaxeysa oo loogu talagalay in dalka wax lagu qabto aysan gelin shakhsi jeebkiisa way yahay dhinaca kale aan u leexano saddexdi sano ee joogtay een waxa weey kursiga ugu sareeya ee dalka Soomaaliya een maamul goboleedyada oo dhan waxa muuqata inaad maamul goboleedada qaar inaad isku dhacdeen sorry een waxa hadda jirta in dowlad goboleedka Puntland ay maamulkeeda ku baaqeen in 15ka bisha fooda inagu saayay maaj ay yeelanayaan shir ay ayahooda ka tashanayaan yani xiriirka dowlada federaalka iyo dowlad goboleedkaasi Puntland een maxaad leedahay een kala fogaanta way keenaysa horta xisaabta in lagu daraal rabaa dalku muddo dheer iyo dib ku jiray dalku waa kala furtay dadku waa kala irdhoobeen annagu sidaas ah ya waxa la keenay een system kan federaalka ah oo dastuur ah oo aan wada dhaaranay ee aqoon badanna dadku uma laha mana fahamsana waxa uu federaal yahay een marka taas horto naftigeed waa cilad faham la'aanta waxa federaalku yahay labo dowlad goboleedada soo qaaday ma aha cilad dowladan kaliya haysata waa cilad soo taxnayd oo caqabada soo taxnaa oo aniga iga horeeyay weeye waxaan qayb ka ahmay laga yaabo qaab dhismeedkii lagu dhisay inay ahayd oo inta badan ay dowlad shisheeye ay gacmo ku lahaayeen ama saameyn ku lahaayeen taas waxay keentay marka dowlad goboleedyadii inay u arkaan inay yihiin dad madax banaan oo ka madax banaan dowladii dhexe ama dowladii federaalka ka madax banaan bacdama xiriiriye la leeyihiin shisheeye shisheeyahaasna runtii uu naga dhexeeyo tartan iyo siyaasada kale aan dhibaato noo dhex mari karto marka waxay ka noqdeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyadaas qayb isfaham la'aanta dowladaha shisheeye naga dhaxeeya inay qayb ka noqdaan oo nolo soo isticmaalo markii la waayay in dowlad dhexdeedii ama dowlad federaalkii laga waayay caqabado iyo iskahorimaad iyo khilaaf laga waayay in iyagii nolo soo dhexmaro oo nolo adeegsado dowladaha shisheeye oo aan ishayno nasiib darro wayna dhacday dhowr jeer iyo dhacday aniga kaligeena ma aha dowladan wax dhib haysta kaliya ma aha wax naga horreeyay weeye oo mesela doorashadii hadda hore ee la soo dhaafay in qaarkood looga yeeray dowladaha shisheeye looga yeeray oo dhaqaal lagu soo siiyay inay soo saaraan dad gaar ah soo saaraan oo aanan oo ahayd wax muuqda oo aan qarsoodi ahayn anigu markaan imid khilaafkii ka dhexdhacay dowladaha khaliijka anaga dhexdhexaadkan ka noqonay in qaarkood loo yeeray oo dowlado kale u yeerteen oo nalaga horkeenay qaarkoodna ay cadeeyeen runtii inay shahaad tageen oo dhaqaal raadsadeen markay yimaadeen problemi ay nagu bilaabatay ay sameysteen maxaan ku raahdaa urur gaar ah ay uga hor imaanayaan ama ay ku curyaaminayaan habsami u socodka dowladnimadeena iyo federal systemka wayna cadeed wax kalena ma aha waa sida ay u fahamsan yihiin federaalka yaa khaldan maxay yeel dowladda dhexe waxay leedahay afar awoodood ana la wadaagin difaac ay leedahay maamulka dhaqaalaha iyo xakamaynta policy loo dejinayo monetary systemka ayaa leedahay dhaqaalaha immigrationka leedahay xuduudaha ayaa leedahay maxaa la yiraahdaa arrimaha dibadda waa leedahay marka iyaguna intaas iyay runtii ay toos ay maxaa ku raahdaa u fargashadaan oo uga shaqeeyaan qaarkood xitaa waxaa lahaa lacagaha daabacdaan yaala lahaa qaarkood dowladaha shisheeye aadaan oo runtii u tagaan oo heshiisyo la soo saxiixdaan ama soo arkaan oo kala soo hadlaan arrimaha
dowlad goboleedyada iyo dowladahaas kale inkastoo aan ka shaqeynay inaan xakameyno oo aan soo afjarno weli faragelintii way jirtaa oo waana loo soo isticmaalaa oo waa lagu dhex jiraa aad baa lagu dhex jiraa hadda arrinta puntland oo kale waxaa sii xumaysay go-aanka waxa weeye wasaaradda waxbarashada ee dowladdaada ay ka qaadatay shahaadooyinka imtixaanka dugsiyada imtixaanka shahaadiga ah ma is leedahay xurguf siyaasadeeda u dhexaysa mas-uuliyiin ayay waxay ku waayayaan mustaqbalkii ardada reer puntland oo adiga aad madaxweynaha xataa u tahay waa su-aal wanaagsan walaalkii saciidani madaxweynaha puntland dhowr jeer ayaan casumay waan xamar ku casumay oon ku yiri walaal waxna dul marin bal mar nagu soo deg oo noo imow aan wada fariisanno aan ka wada hadalno runtii guud ahaan xaaladaha dalka ka jira ay ka mid tahay arrintaas ilaa haddana uma suurtoobin oo weli wuxuu ku jiraa safaro dowladahaas dariska ah ama meelo fog waxaan jeclaan lahaa inuu noo yimaado oo aan wada fariisanno anuu laba jeer baan tegey maxaan ku idhaahdaa puntland tegey runtii dadkana intuu joogay laba jeer baan tegey dadkuna si sharaf leh oo wanaagsan ayay runtii iisoo dhaweeyeen oo waa dad runtii dowladnimada jecel waa dad sistemka federaalka ah runtii aad iyo aad u jecel oo dee waxay sheegaan inay yihiin hooyadii federaalka oo ay ahayd inay hormood u noqdaan runtii ka shaqeynta iyo wada shaqeynta dowladda dhexe dowladda dowladaha xubnaha ka ah federaalka waa dad runtii aad iyo aad u wanaagsan isagana waxaan rabay runtii inuu dadka dhegaysto rabitaankooda iyo waxay jecel yihiin oo ah in dalka midnimadiisa la xoojiyo wada shaqeynta madaxda ay wanaagsanaato si dalkan uu u yeesho horumar iyo amniba uu u yeesho marka taasi waa saas arrinta waxbarashada adiga aad soo qaaday runtii waa nasiib darro inaan ku muranno ama lagu wada hadlo maamul maanta waxaan jeclaan lahaa inaan ku murmi lahayn tayada caruurteenna kor ma u qaadnaa maxaa naga hallaabay maxaan ka bedelnaa inaan maanta uu ahaan lahaa muranka ka jira waa nasiib darro maxaa yeelay caruurta puntland waa caruurteenni weye waa caruurteydii weeye dani caruurta soomaaliya waa caruurtiisii weeye wasiirka waxbarashada naftigiisa dee isagaa mas-uul ka ah howshan loo xilsaaray inuu arko wada shaqeynta dowladda maxaan ku rahdaa dowlad goboleedka puntland inay muhiim tahay oo si kasta aan u hanan karno wada shaqeyntooda aan u sameyno waxaana aaminsanahay inuu aad ugu dadaalay intii uu joogay inuu soo dhaweeyo uu la shaqeeyo wasiirka waxbarashada ee puntland marka waxa loo socdana waxay tahay quality waxbarashada in kor loo qaado tayada waxbarashada in kor loo qaado meeshaasoo meesha loo socdo oo loo sameeyo standard halbeeg loo sameeyo lagu ogaado iskuulkee failure ah iskuulkee fashilmay macalimiintee weye macalimiinta aan waxba dhigeyn hadduusan halbeeg uusan jirin ama standard uusan jirin lama ogaan karo iskuulada halaysan laakiin hadduu standard jiro adduunkana waa jiraa maraykanku ka jiraa regional exam ayaa la yidhaahdaa adduunka dhan waa jiraa halbeeg la ogaado iyadoo dee dowlad goboleedku ay imtixaanadooda haddee rabaan ay wataan yaa waxaa jira mid la ogaado standard ah tacliinta guud ahaan dalka meesha u maraayo gobolkee liita iskuulkee liita sistemkee liita si kor loogu qaado waxaan ka hadleyna waxay tahay caruurteen waxbarashadooda in tayadooda inaan kordhino si ay ula tartamaan ardada kale ee caalamka ah oo marka shahaadadeen la arko la yidhahdo shahaadadaani shahaadada ugu sarreysa weeye waxbarashada dugsiyada sare in la yidhaahdo waxaana ku xaqiijin karnaa wada shaqeyn ka sokow inaan abuurno standard halbeeg inaan abuurno halbeeggaasna aan ogaano xaggee wax ka halisan yihiin waayahay aan usoo laabanno haddana dhinaca jubbaland xiriirkiina waayadan dambe ma fiicnayn aad buu usii xumaanayay waxaad cunaqabataysen ood jarteen duulimaadkii jubbaland haddana waxbarashadii puntland waatan aad ka hadlaynay jubbaland oo kale ciidamo ayaa la geeyey gobolka gedo ciidamadaas waxay dadku arkaan in gobollo iyo deegaano nabada ay dowladda federaalka ku duushay iyadoo markaasi xal u helila oo sugila nabadda wadada gobolka banaadir ama jowhar iyo afgooye oo kale wadadeedii oo weli amni aan ahayn in gedo la tago dad badan waxay u arkaan faragelin iyo duulaan ku socota maamulka jubbaland
arintaas maxaad kaga jawaabaysaa runtii waana sidarro waa waxyaabaha aan rabno inaan bedelno perception ka ah fahamka siyaasadda inaan bedelno ama habdhaqanka siyaasadda inaan bedelno oo loo arko dawladda federaalka inay tahay dawlad ka baxsan foreigner in loo arko dawlad shisheeye in loo arko habdhaqankii jiray wuxuu ahaa dawladihii dariska ahaa ayaa runtii saameyn ku lahaa dalka jubbaland markaad tiraahdo iyo meelo badanba markay soo galaan dawladaha dariskana waa okay waa wax wanaagsan markii dawladdii federaalka ahayd oo mas-uulka ka ahayd ay tiraahdo xuduudaha yaan ilaalineynaa amnigiis waxa soo galaya wax baxaya waxaweye faragelin bay samaysay waa dhaqanka aan rabno inaan bedelno dawladda federaalka iyadaa ka mas-uul xuduudaha waana wax dastuuri ah waa dhab in awooddeenna aysan marmarka qaarkood aysan gaaraynin waa laga yaabaa laakiin waa inaan isku dayno in xuduudaha dalka laga soo galayo beri iyo badba in dawladda federaalka bacdama ay tahay iyada awoodaheedii qeyb ka mid ay tahay inaan ilaalino iyo inaan bedelno perceptionka ah ee kenya haddii faragelin lagu samayso waa okay dhib ma laha kenya maxaa ka galay jubbaland iyadu maxaa ka galay kenya shaqo kuma laha jubbaland shaqo kuma laha faragelinna kuma samayn karto waxaa naga dhexeeya arin badda ah naga dhexeeya arintaas badda ahna runtii meel kastay u maraysaa sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd ama leverage ugu yeelan lahayd jubbaland annagana ma dooneyno jubbaland inay u ekaato wax runtii naloo isticmaalo dhibaatada soomaaliya loo isticmaalo ma ogolaanayno ciddii ka shaqeynaya ama facilitate garanayana waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qof aan ka shaqeynin danta soomaaliya aan ka shaqeynin marka annagu waxaan u taagannahay oo naloo dhaariyey difaaca dalka naloo dhaariyey ma ogolin shisheeye faragelin shisheeye ma ogolin annaguna ma faragelinayno arrimahooda annagu kenya ma faragelinayno ethoobiya ma faragelinayno jabuuti ma faragelinayno iyo waddamada kale oo ma faragelinayno oo mana doonayno inay noo arkaan inaan runtii aan ku samaynayno faragelinta noocan oo kasnooca mana aqbalayno in naloo isticmaalo dowlad goboleedyadeenna aan ognahay qaarkood in dibadaha laga soo dhistay oo igad loo soo xilsaartay dhismahoodii ma garatay in ay noqdaan caqabad lagu dhibo dawladda dhexe habsocodka iyo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda lagu carqaladeeyo ma ogolaanayno dowlad goboleedyada aan raalliga ka ahaynana xiriirka wanaagsan idinla yeelanin inaad go-doomisaan mararka qaarkoodna aad ku duushaan waxaa weye madaxdii qaranka oo kale socdaaladooda oo kale inaad xanibtaan ficilada noocaas oo kale a marka la eego madaxweyne ma waada u muuqanaynin nin awoodda isku soo koobayo oo la soo baxaya waxaa weeye dhaqamadii waxaa weye kiligitaliska oo kale fiiri meesha wax ka hallaysan yihin waa meeshaas waay meesha wax ka hallaysan yihin waxay tahay waxaan la fahamsanayn systemka aan haysano oo federaalkan la aaminsanayn dadka hadalladaas ku hadlaaya waa meesha annaga aan ka soo galnay siyaasadda oo aan dhiig joojinta ka sameynay inaan bedelno faragelinta shisheeye oo aan soo celinno sharafka iyo karaamada dowladda soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed dalkan soomaaliya meesha ay joogto kuma gaarin iyada dhexdeeda khilaafaad keliya ka yimid ma ahayne waxay ahayd wax designed ah qorshaysan oo dibadaha uga yimid soomaaliya inaysan xanaqaadin inaysan socon waxaana lasoo adeegsaday iyada dhexdooda lasoo adeegsaday awal waxaa lasoo adeegsan jiray prime ministerka iyo madaxweynaha iyo prime ministerka lasoo adeegsan jiray oo mar walba laga abuuri jiray khilaafaad annagu waa fahmnay khibradeena waxayna fahamsiisay in dowladda dhexe ay isku duubnaato meelna aan laga soo gelin si dalkaani uu u hanaqaado uu u socdo oo aan uga leexno jidadkii hore loo qaadi jiray oo khaldanaa markii taas aan ku guulaysanay yaa waxaa nalooga dhigay caqabad dowlad goboleedyadii caqabad nalooga dhigay qaarkood nalooga dhigay marka laga hadlaya dowlad goboleedyada runtii in laisku qaada maaha kulligood waxaan ka hadlayna waxa weeye waa hal wey laga yaabaa hadday u badato waa laba laga yaabaa inkastoo dee weli jubbaland ay muran taagan tahay oo electionkii dhacay annagu aan aqoonsan aanana waxba kama jiraan wey marka macquul ma aha in la yidhaahdo dowladda dhexe waa inay maxaanku raaxdaa siyaasadeedu ay xaliso problemyadoo dhan wax dhici kara maaha way jiraysaa hal ama labo ka aragti duwan waa jiraysaa oo adduunkay ka jirtaa halkay ka jirtaa ethoobiya ka jirtaa
Kenya ka jirtaa Mareykanka hadda arkaysan impeachment-iga ka socda waxaan arkaynaa hadda Ingiriiska wixii ka socday way imaaneysa kala aragti duwanaasho dhanka siyaasadda laakiin macnaheedu ma aha burbur ma aha iyo in loo arko in la kala tagaayo ma aha arinta adiga aad sheegtay marka oo anaga ku shaqeyno hadda adiga aad afkaaga ka dhawaajisay anaga waxaan ku shaqeynaa waxa dastuurka uu waafaq waxa dastuurku waafaqsan oo ah madaxweynuhu waa head of state waa leaderkii dalka weeye wuxuu u xil saartay arimaha fulinta ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxaan ku siiyay awood yaan ku siiyay sidii sida loo yahayna dowladii iga horeeyay waa muuqatay runtii in faragelin badan iyo dhib badan ay ka jiraan xafiiska madaxweynaha iyo xukuumadda ka jiraan taasi hadda saddex sano la soo dhaafay taasi ma jirto oo waxaan u siiyay xukuumadda awood buuxda inay hawshooda qabsadaan taas waxay cadeynaysaa marka inaan u dhaqaaqnay dhankii dimuqraadiyadda marka kalitalis maaha dhankii dimuqraadiyadda ilaalinta dastuurka iyo sharciga cid walba inay hawsheeda qabsato aniguse aan gadaal ka taagnaado oo aan talada bixiyo wixii khaldanna aan saxo waxaa soo hartay arrimaha dowlad goboleedyada waxaa nagu socday muddo dheer fargelin haddana waa nagu socotaa dowladaha dariska qaarkood waxay nagu hayaan kenya ay kow ka tahay fargelin iyo nagu haysaa taasi shaki kuma jiro oo waxay rabtaa leverage inay ku yeelto soomaaliya ha ahaato arrimaha badda xuduudda baddaas ku haysano oo hadda maxkamadda taalla warqadan u qornay oo aan leenahay naga joojiya fargelinta aad nagu haysaan ethoobiya waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn fiican oo waxay joojisay dhaqankeedii hore oo ahayd inay u yeerato dowlad goboleedyada inay la shirto inay kala macaamisho waxyaabihii annaga nagala macaamili lahayd oo way joojisay xaqiiqatan kenyana waxaan runtii aan faraynaa ama aan fartiin u direynaa inay joojiso faragelinta maxaa yeelay ma ogolaanayno annaguna ma rabnan faragelino arrimaheeda gudaha iyaduna arrimaha jubbaland iyo arrimaha soomaaliyana ma ka ogolaanayno inay farageliso waxaan rabnaa inaan yeelano calaaqaad ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqeyn laakiin iyasan ma ogolaanayno inay noqoto hal dhinac oo keliya marka waxaan diidnay wax kale meeshan ma yaallaan waxaan diidnay inaan ku shaqeyno wax ka baxsan dastuurka ayaan diidnay dowlad goboleedku wuxuu siinayaa awood yuu siinayaa oo iyagu ay leeyihiin dowladda dhexeena waxay leedahay awood gaaray leedahay waxaa jira awoodo noo dhexeeya aan wada leenahay xuduudaha annaga iskale hadday tahay cirka hadday tahay dhulka wax una qabateen la yidhaha ma jiraan waa inaan ogaano waxa soo galaaya dalkeena soo galaaya inaan ogaano oo meeshii immigration u joogo haddii marka maamulkii uu yidhahdo immigrationka ma rabo ma soo galaayaan oo ma imaanayaan wixii dowladdu ay lahaydna ma ogolaanayno oo waa iska celinaynaa khasbiyan marka waa inaan helno some mechanism qaab farsama inaan helno aan ku xaqiiqsano waxa soo galaaya iyo wax ka baxaya inaan ogaano dowladdani runtii waxay ka shaqaysay inay soo celiso sharafka iyo karaamada ummadda soomaaliyeed iyo ka shaqaysay waxaan hormarinay wada shaqaynta dowladaha shisheeye aan la leenahay waa jiri karaan dowlada dee aanan runtii wada shaqeyn fiican ayn naga dhexeen waa jiri karaan ee kenya ka mid tahay waayahay dowlad goboleedyadii aan waxa weeye idin hogaansamin oo kale hadda jubbaland oo kale doorashadii maamulka halka ka jira ma aqoonsanidin halkan wuxuu noqonayaa in ciidan la dulgeeyo oo la weeraro haddii wax kale la waayo arrimaha xuduudaha aad sheegtay waxay ahayd arrimaan ka soo daahnay ay ahayd dowladda dhexe inay qabato maxaa yeelay waa meesha wax ka soo galayaan iyo meesha wax ka baxayaan wey waana wax runtii dastuuriyan ah waa awoodaha dowladda federaalka ee leedahay ma aha wax cusub aan ku dayayna ma aha marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo arrinta jubbaland waa arrin qadiyad bad ah wey fiiri in la fahmaa la rabaa iyo inay dowladda kenya ay soomaaliya ku yeelato leverage wax la yidhaahdo saameyn inay ku yeelato markii ay hesho meel ay naga gacmo maroojiso inaan idhaahno waaya arrimaha badda aan ka wada hadalno taasna aniga ma aha wax awoodeed aan leeyahay baddaas iyo kheyraadka ku jira waxaa iska leh ilmo soomaaliyeed oo aan hadda dhalan yaa leh anigu cidna ma siin karo cidna kalama xaali karo arrintaas maxkamadee taallaa maxkamadaas yaan ku go-naa wixii ka soo baxa kenyana uma isticmaali karto arrimaha badda
arrimo siyaasadeed ee gudaha waana taasna waa runtii waa wax nasiib darro ah wayahay doorasho ayaa dalka dhici doonto doorasho hal qof iyo hal cod ah sanad ayaa idiin dhiman waxaad ku soo moodeen adiga iyo xukuumaddaada iyo ra-iisul wasaarahaaga inaad soo wada shaqayseen oo xasilooni siyaasadeed inaad gaadheen doorashadan adi ahaan mise soo sharixi doontaa xagga xukuuma ra-iisul wasaarahaaga oo kalena ma noqon doontaan waxaa weeye sida hadda tiim aa u tihiin inaad tiim uga soo wada qayb gashaan doorashada soo socota runtii waxaan bogaadinayaa aan u hambalaynayaa aqalka labada aqal golaha shacabkii aqalka sare sida ay u soo ansixiyeen ama ay u soo gudbiyeen sharcigan runtii sharcigan waa sharci taariikhi ah oo ka muddo konton sano ka badan ay ahayd markii ugu horreysay noqon doonta markii ugu horreysay ee shacabka soomaaliyeed ay u dareeraan sajooyinka ay u dareeraan oo qof walba uu codkiisa siiyo xisbiga uu rabo inuu isleeyahay dalkan waa badbaadin karaa ama shakhsiyaadka ay rabaan ay u arkaan dalkan inuu maslaxadiisa iyo dantiisa ka shaqeynayo waxa weeye waa awood usoo korortay shacabka soomaaliyeed oo muddo dheer laga hayay weeye waan ku faraxsanahay anigu inaan taariikhdan aan qeyb ka ahay ama aan hadda u ahay madaxweyne hogaan u ahay inaan gaarsiino shacabka soomaaliyeed qof iyo cod dastuurka ku taalla waa wax dastuuri ah waxaan ka tallaabsanayna ma aha runtii 2017 electionkii ahaa ergooyinka ma ahayn wax waafaqsan sharciga dastuurka ma ahayn kii ka horreeyana ma ahayn marka aad yaan runtii ugu faraxsanahay in shacabka soomaaliyeed ay u helaan awooddooda loo soo celiyo ay u dareeraan doorashooyin annagu xisbi yaan sameynaynaa insha allah haduu ilah yirahdo xisbigaana wuxuu noqon doonaa dee xisbi dowladda prime ministerka aniga aan ku madiisannahay insha allah haduu ilah yirahdo xisbiyada kalena waxaan u rajeynayaa iyaga naftooda inay ka qeyb galaan oo ay dadaalaan si aan dalkan u noqdo dal runtii la jaanqaadi kara siyaasadaha casriga ee adduunka ka jira oo multi-party system la yihaahdo ama qof iyo cod la yihaahdo qofkii kusoo baxana ama xisbigii kusoo baxana uu dalka hogaamiyo dhinaca kale haddaan kaa eegno dhowaantan waxaad saxiixday intaadan magaalada addis ababa shir madaxeedkan aad ka soo qeybgelin sharcigii qodista shidaalka ama batroolka ood soo saxiixday maxaa kugu dadajiyey iyadoo institutionadii dalkaba aysan dhisnayn dowladdii lagu adag aysan ku taagnayn inaad heshiiskaas soo saxiixdo heshiiskaani wax muddo dheer yuu soo socday waxaan la rabaa waxa in la bilaabo wax walbana waxaan la rabaa meel un inay ka bilaabato annagu marka waa bilaawgii weye hawshaan umana daynayno dad dambe inay ka shaqeeyaan maxaa yeelay annaga hadda joogna annagaa joogna oo sharcigan ay tahay inaan xoogga saarno inuu lasoo ansixiyo oo anigu ansixixo shaqo badan yuuse u baahan yahay batroolka ma aha wax hadda la qodayo ama biri la qodayo ma aha waa muddo dheer yuu u baahan yahay tan waa bilaaw marka insha allah waxaan rajeynaynaa hadduu ilaah yiraahdo in inta harsanna la dhammaystiro hadduu mustaqbalka wayahay dhinaca gobolkaan u imaano markii labaad ayuu ahaa markii saddexda hogaamiye ee adiga ra-iisul wasaaraha jamhuuriyad dimuqraadiga federaalka etoobiya abiy axmed iyo isees aforke madaxweynaha eritrea aada kulantaan asmara ayaa kulankiini ugu dambeeyey ahaa waxaad january 2018 waxaad gaarteen waxaawey heshiis saddex geesood ah ma isleedahay waxay ka xanaajinaysaa madaxda kale iyo gobolkan wax ka sokeeya igad inaad aasaasaysaan ma loo qaadan karaa waa su-aal wanaagsan hadda kulankiini hadda ugu dambeeyey oo aan ku qabanay meesha casmare la yiraahdo runtii wuxuu ahaa kulan aan aad wax badan aan isula jexjexnay waxaa ka mid ahaa in dowladda jabuuti lasoo geliyo hawshaan oo aan looga maarmin anigaana aad iyo aad hawshaasi uga shaqeeyey oo uga hadlay in loo baahan yahay dowladda jabuuti inay qeyb ka tahay annagu haddii aan qeyb ka sii ahaanayno maxaa yeelay jabuuti waa dowlad waalaheena ah runtiina aan u baahannahay in ay muuqato inay doorkeeda u muuqdo geeska afrika wayahay waxaa taagan muran u dhexeeya labada dowladood ee jabuuti iyo kenya ee ku aadan hanashada
een kursiga ama xubinta aan joogtada ahayn golaha amaanka ee qaramada midoobay labada dalba waxa weeye waxay sheeganayaan abaal inay ku leeyihiin aasaasidii dawladdan een shirarkii dib u heshiisiinta ee markaas dhacay labadooda ciidamo ayaa ka jooga amison een hadii kursigaasi een iminka uu muuqday in African Union-ka ay la wadaan ay la rabaan Kenya Djibouti-na ay ku doodayso in ugu yaraan laba jeer ee Kenya hore u qaadatay kagana dambeysay een mowqifkiin xagu noqonaya su'aashan waa su'aal aad sahal u ah Djibouti waa dad waa lehna kursigoodana waa kursigana weeye codkoodana waa codkeena hadda African Security Council-ka Peace and Security Council-ka waxay ahayd annaga iyaga inaan ku tartanno Ethiopia iyo Sudan ay tartamaan Sudan iyo Ethiopia waa tartameen Ethiopia heshay Sudan baana heshay marka waxa la sugay annaga iyo Djibouti inaan tartanno haddaba walaalaheena kursiga noogu fadhiyaan waa kursiga ku fadhino waxaan ku tartanno meesha ma yaalaan iyaga noogu fadhiyo oo hadda bishan jeerka ka ah Peace and Security Council kaasna waa lamid inta ay taagan yihiin oo ay tartamayaan haddii su'aal is weydiiyo ma ah waa kursi anagu naftigeena meesha aan ku leenahay oo danaha Soomaaliya aan lagu dhibaateynin way yahay su'aashayda ugu dambeeyo deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaad leedihiin xadka ugu dheer wali ma sidoo aragtaa isbeddelka ka dhacay hadda maamulka cusub uu ku yimid ma rajaynaysaa inaad jigjiga imaatid madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ma is aragteen inta xilka hayay ma wada hadasheen arrimaha bal Mustafa waa wada hadalnay waan is aragnay intuu xilka hayay runtii shaqo fiicanna waa hayaa oo runtii isu soo dhaweynaya Itoobiya iyo Soomaaliya isu soo dhaweynaya toos wada shaqeyn nooga ma dhaxayso waxaa toos nooga dhaxaysa wada shaqeyn dowladda federaalka ah halkan aad sababa ka talisa laakiin waxaan aaminsanahay runtii inuu ka shaqeynayo shaqo wanaagsan hayo sidii uu isugu soo dhaweyn lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya aad buu mahadsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo fursad noo siiyay inaan wareysiga nooga qaadno magaalada Addis Ababa ee xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga federaalka Itoobiya intaanu wareysi ama barnaamijkan lamid isaga imaan doono waa Ismaaciil Ibraahim Buurgaaba iyo bahda Universal TV ee dalkan Itoobiya oo gabi ahaanba idan leh kulanti dambe oo xiiso leh.